baan diraynaa. War nimanka ee anigu ma odhanayo ma kala qaadqaadayo Ciise, laakiin waxaan leeyahay si guud baan u sheegayaa, magaalo magaalaan u sheegayaa. War erar baa ugu sokaysay, erar lama hayo, huursa lama hayo, makaal jabti lama hayo, dirdhaba lama hayo, shiniile lama hayo, harawe lama hayo, hadhagaala lama hayo. Dee maxaad ka shaqaynaysaan? U soo gurmada dadkiina. Waxaa la yidhi midigta hadday kaa xidhato bidixdu Ilaahay kaama xidho. Meel walbaa nay furan, wax walbaad samayn kartaan. Waa inaad dadka istustaan, dhiig inaad yeelataan. Dowladdii dowlad deegaanka nuugu sokaysay, ciidankooga way iska soo kaxaysteen. Dadkeennuna maanta hadday harraa tahay, hadday gaajo tahay, hadday tahay colaad, hadday amni darro tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday wax walba tahay, ma jirto. Ma haystaan dadka galbeedka. Inaad daynugu hadashaan bay ahayd, inaad u hadashaan bay ahayd, inaad tidhaahdaan bay ahayd dir dhabaad intan bay nii jirtaa jigjige, inaad dhallinyartu isku tagto tidhaahdiin war maxaad u jeediin, maxaad uga hadli laadihiin, haddaba maxaad dhiigga u joojin laadihiin. Waa inaad ka kacdaan waxaas walaalayaal. Doofaar damqan waxaa la yidhi nin darxuma arkaya damqan waaye waa duqonnimo. Maanta waan qadayn kari waaye, cunnadii waan iska daayay, halkaasay ii mari weyday. Rag weeyaan wax maalin walba kan kalaa jabay, kan kalaa la wixiyay, kan kalaa la wixiyay, waxalla waxay ku dhimanayaan ma jirto. Waxa weeyaan waa lagu soo duulay. Hadday iyagu duulaan waxaan odhan lahaa, waxuun baan odhan lahaa. Inaa qof dhimanayaan ahayoo carabkaygaasi uu qallali doonaayay, hadday iyagu duulaan waxaan odhan lahaa inigaa duulay. Laakiin iyagoo lagu soo duulay iyaan arkayaa, taasaan iyaan qaadan waayey. Ilaahayna gun nagama yeelo, gun ma nihin, damiir baan leenahay, aqli baan leenahay. Waxaa la joogaa developedna iska bada hadalka 2021 halka la maraya. Sidee milligan loo soo duuli? Xaggee lagu socdaa? Maxay tahay maabkan dhagaa? Maxay tahay dadkan dhagaa xidhan ee maabka wata beenbeenta? Waana dhulkaagii rasuulkuna uu diiday. Wuxuu yidhi noo asxaabaa ku yidhi ka waran buu yidhi haddii aan iska badaynaba dagaal. Wuxuu yidhi haddaad duushid waa dembi, laakiin haddii lagugu soo duulo waa isdifaacaysaa. Maxaa kuu badbaadayo? Arladaadaa kuu badbaadaysaa, dadkaagaa kuu badbaadaya, awlaadaadaa kuu badbaadaysaa, wax kuu baranayso, dumarkaagaa kuu badbaadayo, maati walba kuu badbaadayso. Waan ognahay annagu meeshu salaadku ka xidhmi lahay, waxaasoo dhan baa kuu badbaaday. Kolkaa in la isdifaaco waa waajib maanta. Ninka dhabarka sii jeediyay duqonnimona way ku tahay, wallaahi billaahi ilcadaabna weeyaan. Waxa meesha ka dagaalamayana maaha canfar. Anu canfar waan isgaranaynaa, canfar waan isgaranaynaa, canfar maaha wax dagaalamaysa maanta. Intaas oo waxa weyn xabashya waanad arki doontaa kuwa halkan soo fiisin doonaa oo ay soo qaqabteen oromadii, tigreegii, xabashidii, dad iska baahan. Ta kaleeta ciidanka Itoobiya waad garanaysiin, dhowr sano ka hor ayay Abiy Axmed isku dhaceen, waa kuwii sitaabka iyo shukaabka sameynayay. Intii kadibba wax bishaar oo loo soo diray ma jirta ciidanka Itoobiya. Iyaa bishaar ka siiya, waxay u gooyeen nimankani maxay ahayd Samara, nimankaasaa bishaar ka siiya. Waa nimankan dhex socda dadka ee tigniga haysta ee dibaabaadka wata. Mar alla markii ceelasha markay qabsato ee canfartu ay doonaan in ceelasha laga kiciyana oo loo soo qoysto, timaha loo soo xirto, cidiyaha la iska soo gurana, ayagaa hor istaaga. Sababta hor istaagaan waxa weeyaan shaahoogaa ka dhammaanay, waa la isku dhammaanayna, labadii quumiyadood isku dhammaanaysaa, iyagana shaahoogii ayaa ka baxay. Maalinba inbay isku sii daayaanoo halkaasaa la isku dhammaada. Dadkiiba militarigii Itoobiya u dhexeeya haddana uu yaryaraynaya, maalinka kale tareyni la isku sii daynaya, maalinka kale qolaab baa laisku sii daynaya. Dadkiiba way ku dhammaadeen. Muxuu seeta dheeraynayaa siuu bishaarkiisu Samaara uga guyo. Dowladda Itoobiyana walaalayaal waad u jeedaan, way kala socotaa. Maanta u dambaysay ciidamadii waa la qaado, waxaa la geeyey Tigreega lagu shubay.
kolka wax bishaara oo nimankaasi la siinayo ma jirto. Iminka ninkii u dambeeyey ee Faarax ee cundhufe lagu dilay, sababta loo dilay waxay ahaayeen laba nin oon horey nagu soo sheegay oo la shaqeeya canfarta oo weliba ciise ah. Ciisuda runta iskuma sheega, ciise ah oo weliba ciraalay ah. Iyaa waxa weeye iyaa la yidhi ninkaa Faarax waa inaan bedelaa, waa inaan xaggan u soo wareejinaa, waa annaga suu noola shaqey. Waraaqad ba u soo qoreen. Muxuu sameeyey Faarax? Uu jarjaray waraaqadii. Yarnimisabuha, yar aqliga u saaxiibuha. Markii saddexdaas sano ee dagaalku socdaba kayntu ku jiray, rag buu wadanayay. Ciidankii baa yidhi isu soo xireeyo noo kaalay, nima dhibaataynin annagana han dhibaataynina. Sidaas macal sheefkii markay dagaalku dhacayay, sheefkii baa yidhi war ninkan waa nin geesa iska daaya. Maxaa dhacay? Nimanka calooshadu shaqaystayaasha ee dabaqoodhiga ee la shaqeynayo canfarta ayaa yidhi labadoodii baa la doonay in ninkaas lagu bedelo. Ninkaana waraaqad baa loo soo diray, uuna jexjexay waraaqadii. Maadaama jexjexay, sistem baa loo sameeyey, dhakaa loo adeegsaday. Waxaa la yidhi ciisihii baa boobay raashin. Labadaani baa soo wacday ninkaasoo ku tidhi intuusan dhiman ka hor. Ciisihii baa yaa boobay raashine, raashinkii ragga loogu talagalay. Kaalay buu yidhi ciidan soo dir. Faaraxna waris kama hayn. Muuskaasaa loo daadiyey, wuxuu soo diray ciidan buu yidhi war bal ciidan xaggaa u kaca dhibaato kale halkaa ka socota. Ciidankaa meesha yimid. Ciise tuulan oo iska fadhiya ayay sahreen. Ciisihii bay ku yidhaahdeen al war ma raashin baad boobayseen? Maya, anagu raashin ma boobay. Dib nooga joogsada. Iyo waa maxay qoryahan aad wadataan? Way isdabeeyeen. Dib baa loo kala baxay. Kolkii dambe haddana ciidankaa soo noqday. Maxay yidhaahdeen? Faarax awe raashinka la boobay sheegays. Dee nimankaasi ayagu yidhi daanagu nimankaasi nima odhan adigaa na yidhi gal halkan oo isxiree waryaa. Ninkii sheefkaa yidhi war ninkaa xireenina. Wuxuu yidhi Faarax wuxuu yidhi anigu sidaa ciyaar kuma xiroodo. Ee waan ni ogahay inaad lacag igu qaadateen, aniguna waxaas nagama yeelayo. Xiniyahana iga xidhi maysaan, canfarna ii dhiibi maysaan, uu iska diidi. Xero waryaa ma dadkaad ka fiican taa la yidhi. Yaroobe gal isxiree. Wuu diiday. Markaasay dabkaysi siiyeen. Halkiiba kolkiiba wuxuu dhigay nin ciidanka ahaa, afar kalena uu ka dhaawacay. Isagana markii dambaa la dhigay. Sidaasay isagay ninkii ciidanka ku hoydeen, inti kalena waa dhaawaco ciidankii baa iska qaatay. Laakiin Faarax ma hadda wuxuu maanta dhintay. Waxa weeyaan odya aan isgaranayno oo tolka ah oo dir dhaba degan iyaan kuwaana de annaga baha ahaan annaga isku noqon doono. Ninkaas iyagaa dilay, sistemkay ku dileen iyagaa noo sheegi doona. Waxa weeyiin taasi ciise uma taallo. Waxaanse ciise u sheegayaa war har iyo habeen sidii doona ha laguu dilay dhiigaagii wuxuu noqday biyo la shubanaye meel walba. Hadal badan iyo jidba labadaba waa laga leexday. War qudhiin iyo xiradiina dad baa tihiin oo damiir Ilaahay baa nisiiyey ha iska qaadina damiirke. War lacag yar iyo jeeb ha eegine. War dhalinyaro dhulkan rag baa kaaga tegay. Waa inaad kacdaa oo dhulkaaga aad si alla sida haddaad mudaharaad ku saacidaysid iyo haddaad jijgoyad sameynaysid iyo haddaad maaragtaye wax kale sameynaysid haddaad siyaasad aad arrinkaasi aad ku waxaynaysidba. War maanta inigay nii taallaa dowlad deegaankiina faruhu niga qaaday inigay raganimadii weeyaan. Haddii kalena iska fadhiya deedo hanin igu yimaado ilaa sayidcan hanin nii dhaafo. Jabuutina inay hadhaysay isku haysataa. Summa wallaahi ka daamado ragga haddii laga kiciyo waxa weeyaan amxaaro iyo balaayo oo dhan ba heshiis bay ku tahay inay oo maxeeba meeshani galbeedkan waad aragteenba dee sawiraan baan inii soo dhigdhiga. Maa hadde xeeb maaha, meel laga kulumaysta maaha, meelay doonin soo istaagta maaha doomo. Halka lagu socdo waa la garanayaa, waa la garanayaa, waa la garanayaa. Qofka aqliga uu saaxiiba uu fahmayaa, uu fahmayaa, uu fahmayaa halka lagu socdo. Way tashadeen dadkani. Siyaasadna inaan inagu waalin. Kuwa dabaqoodhi oo miidiyaha ku jirana waan aragnay. Xataa waxaan aragnay dumar Soomaaliga si fiican u bartay oo siyaasiyiin iska dhiga oo hadh iyo habeen sistem oo qurxoon wax u sheega way jiraan. Dee nimankiina aqligu waxaa leh qofna
هوري بو وحكا قرطا قفنا قدال بو يو كا قرطا أبياشين هوري بو وحكا قرنجري ولا لها يو ميل والبا ماشي وحكا حريه وانا الله سعطان قف كان أجيد ديسا سببت هذا لكاكو كان محايتا وانا تسوي ديسي حتى وحان الكيي رق أضايا اسكدقايا أو علماء اسكدقايا أو وحا الله وحا يدباتا سوقي استينان أغنهي أيا حالي انتي هالكا صوفرا استين أيا قداي حردائي يري على كجبوتي وحصاري من عنفر يري إلهي ميانة كبقي إلهي ميانة كبقي وعرب كان أتكوها اللي سمينو كوين جدي رقعي ساعة دي ساري عالن كجبوتين رقعي ساعة ساري هاي رق لقران ايو وعالو مكالا قاد قادة عيسى رقعي ساعة وياسين يابي مركو عالن كصدا او ساري حاق بلوغ ايو هو سيسيي دوانيك اللي قويل واربال عالن كنقو بلوغ سريسي عقار كنها هو سيو واكي هدنا واروان رجال سكي يجري حتى نكون نقضي حاجاتي دي إلهي كبق نيو حال يجري دت كيس أنا كده دي مال كنا وما قبته وقرنا إن واحد صوص ما يسي ويل كاد وحكو عنتي إن كده هذه السنة وان أجنهي إن تكون حارت ويل كاد وحكو عنتي أنت هتكون صوغة شي جبوتنا ولا أجيه ماشات كسو غشينا ولا اوغيه ماشات كتيميداي اضوشن يا فرتنجيره ماشات كتيميداي اياد هر يا هبن كهدن يا ديغا دادان يا ديباتدا سوت واحد جفدا اد ادغو كسو جيدنا جفدا اد ادغو كسو جيدنا وليغيد سياري ديغنيسي وليغيد سياري ديغنيسي عيلايانو اوغا عيسى كان هو أجايء جد إلا جد سيارة دجانية نبي جي كسر لي جري دعاء ودون ودع جرتي ما أنت ده أديك أدي سياسة دي أديك إسكدي جي السياسة جي هي سياسة دي وحي ماشي كده عينه ولا أجا أنت دي كده ضالتنا ولا أجا الله هو نعريسته أديك أنا كدم بيا وحي هلك إلهي بقى أديك كوي دين يو وحي ديك هلك كودة تجبوت دحدا أديك ده دون تيو أديك سياسة ده أولوي كبر جو خرابة دبر بينا هيان وحول بيسكت دجن يين أديك سياسة ده أديك أم بهدنا إسماعيل تجين جري أديك أم بضفري دكوا هين جري أديك أم بع يو وحكو صبر أنا جن ما صبرن إسماعيل وحبا عادي قاعد يا إسكندر جاي ننجعل حتى وحير كوك قاعد إنه كوك ده بتضو ما أنت ندى عادي قاعد كوك قرشها ندى إيه مكملها جاي سنة وحويا ولا لا صعدا تاك تاك على ولا صعدا وبت كان هوالين دلني يرضى هجال هبابين هوالين دلني يرضى والله جاه الرجال عالنك يعيدنا هكبين شيئين إلهي كبق هنكبين شيئين واسجد وحن كلها الله ده كان أذوق أبتقى وطعي نمعة أنا وحبان سلا صبرنا حافظ عيسى سلا دقن ترني كبر ده أذوق أبتقى وطع يا الله بدي دقن وحويين ده ده كينو النصب ده كينو وعدد نصبة لكن أدوك إلهي فرق قال الله عدك أبو ري أو حن أو أنت مقعبة وطا هدي سياسة تاينا وطا هدي شيخ تاي وطا هدي مصيبة تاي وطا هدي مجرنمة تاي وطا وركف ريسا بيلها أو كدا دباتة إنا هل كاقل مربين ولا لها يو رقبة كبه الشيغة يو عالن كرقي ساري تاريخ ده إيا سياسة ده قد هاي حرادة هاي تاريخ ده إيا سياسة ده إيا عدبان إسهاينا إنا تكلا ديسيد وقروح بضانت إنا اسكيه كادر سمين قرن وين وحن لغا هاليو
waa taariikh waxa laga hadlayo inay iskaga kaadirsamin ciddaa ku xumeena ma fiicno mana wanaagsano taariikhdan lagama been sheego markay calan la saarayana ay calan noqotana calan markay noqotana waxa la hadlay walaa maxaafid walaa macaarid halkan baa la iska dhigaa taariikhduna waxa weeyaan iyaduna waa sidaasoo kaleeta marka taariikhda la sheegayo walaa siyaasi walaa macaarad walaa maxaafid xaggana la iska dhigaa laakiin dadka ku xumee darteed iyad halkaa adigoo taariikhdiiba ma garanaysidba maba soo halgamin adigu maba joogaynba waddankan aadminka sheeganaysa maba joogaynba labadeennu isku meel baan nahay waan isfahansannahay waan isgaranaynaa haa walaalaha baan isnaqaanaa ubadkaad abtiga u tahay baan isnaqaanaa meeshaad ka soo jeedi waan garanayaa waxaad baxday waxaad gashid waan garanayaa laakiin ubadkan yaryar iyo dhallinyarada ha waalin taariikh beenan halkaa hala soo fadhiisan ilaahay ka baq war raalli ahaada walaalayaal halgan kalaan ku jirnay barnaamij kalaan galay nin reerkoogiiba siyaasadeeyey oo xumeeyey oo bahdilay oo siyaaradii sharafta lahayd la dhiganayay halka annagunaan durmaanka kala tumaynay xumeeyey oo siyaasadeeyey ayaan wax weydiineynaa raalli ahaada walaalayaal galbeedka kusoo noqonayaa galbeedka waxay u baahan tahay dib u xoreyn ba u baahan tahay in la xoreeyo ayay u baahan tahay waxayna u taallaa nimankaas ka barjaynayo ee duqmaha u badan ee caloosha ciisaha degan ee xadiidkii degan ee laamiyadii oo dhan degan ee buundooyinkii degan nimankaasay u taallaa nimankaasay u taallaa waa raalli ahaada walaalayaal haddii dad hadalkayga ka xumaadeena ha ka raalli ahaada dee taariikhdu in laga been sheegana waa yar xaaraan dad dhintay oo calanka usoo halgamay oo calanka saaray summa wallaahi rag haddaan si walba isku hayno hadday xataa macaarad yihiin ama maxaafid midkay doontaan ha ahaadaan taariikh kuma dhacayo kamana been sheegay networkiga xun nimankii laakiin waxaan ni sheegayaa dagaalku hadda bilow buu yahay hadda bilow buu yahay inaad waxa weeyaan aada isku diyaarisaan dadkiinana aada usoo gurmataan hiiliho waad u muujisaan biyola-aan baa jirta dhibaato baahsan baa jirta caafimaad la-aan baa jirta inaad dhakhtaradaa dadkiina maaragta doktoorada aada soo dirtaan inaad soo dirtaan inaad dhammaantiinba aada soo gurmataan wixii meesha ka jira aada la aragtaan walaalihiin waa waajib in inaga barya ma ahayn taas layskumana lahayn deegaanku uu ka dhexeeyo dadka 12 galnin bay ahayd 12 dixood bay ahayd 12 aqal bay ahayd 12 bilood bay ahayd oo bil walba waxaa loo diray reer bay ahayd reer baa bil walba soo fikiraya markii xeerka la dhigay 12 biloodna saasay noogu soo biireen kolkaa bal xagga jabuuti hayu joogta xagga saylacna hayu joogta kuwii xagga soka 6 galin ayaa 1 galin baa weyn waxay dhibaatadu haysato 5 kale way barjeeyaan war waxaan ileahay dee tan taas tanaa ka sokayso inagu horta isku gurmada inagu isku gurmada abti waan kaa qaaday maasha allah soo dhowow aad baan ni salaamayaa dhallinyaradiina waxaan doonayaa dhallinyaradii 4-4-tanka ahayd walaalahayow war abkay awoogay annaga dad kama duubi jirin ciyaar ciyaar baad ku jirtaa kama duubi jirin nin ila soo hadlay ama gabadh nala soo hadashay oo aan arrimo ka sheekaysanayno abkay awoogay ciisana waxaas laguma aqoonina dhaqankan xun dadka noola yimida waan garanaynaa waxa weeyaan hore baan odayadu uga hadleen waa malaajka waxaa dhibaatada wada dadka malaajka amaad aragta odayaduna horey uga hadleenoo guur waxay yidhahdeen waa galinkaaga laakiin haddaad tallaabsatid ilmahaagoo taltallaabsan baa isaguna ku jiiday kolkaa dadkaasaa mashaakilku waa dadkaas waa dadkaa waxaa dhibaya dadkeenna
kolka waxaan ii sheegayaa war bal codad annagu iskama duubayne ilaahayna kama beriyey inaan cid iska duubne waxaana yidhi war halaysu soo waco ha halaysu soo waco 44 nin ee qurba joogtaha loo baahan yahay 44 nin ayaa loo baahan yahay dadkan la wada hadlayey kontaktiga yeelanayey isku xidhayey dadka 44 nin isagana dalka laga sameynaya waa badbaado qaran waxaan ka hadlayn maaha igu sawir badbaado qaran maa ka hadlayna wax walba way xidhmayaan annaga maanta isboorkii iyo wixii iyo barnaamijyadii maad aragteen goormaanu ugu dambaysay dhowr sana ka soo wareegtay dadkeenna dhalinyaradeenna mukhaadaraadkan kala dagaalamayn wixii oo dhan walaalayaal way soo xidhmeen ceeb bayna nagu tahay inaan intoon dalkii ka degnaa orodda qaban dee meel walba waxaan ogaaday iminka inay meel walba saa u xidhanta hadday business taa way xidhan tahay haddii xoolihii la iibgeynaya taa way xidhan tahay hadday dad tahayna waa kan dhiigooga maalin walba daadanayo dhibaato way siyaadaysaa un xal baa loo baahan yahay meeshii federaalka waad aragteen nima baxayo dowlad deegaankii nuugu sokeeyey aad walaalahaydeen waad aragteen nimankii aad inagu isku jifada ahaydeen idinle niigu jiray dowlad deegaanka niigama hadlayaan hadday dhalinyaradii ay ku biirto oo rag iyo dumarba ay ku biiraan oo odayaashii ay ku biiraan oo yaa noo hadlay walaalayaal waa ku celcelinina waa ku celcelinina waa ku celcelinina ha loo hadlo dadka ha la garab istaaga dadka boorar ha la samaysto rag iyo dumarba dadkiinana waxa weyn hili hooba niiga baahan yihiin meel hoo u baahan hadal uma baahno aad baan ii salaamayaa nimankii niman canfaraan insha allah maxay waxaan u jeedaa niman af canfariga khatar ku aan soo qaban doonaa canfarna waxa weeyaan waa inaan ilaahayna isla hortagna weeyaan runta u sheegna runtaan u sheegayna runtaan u sheegayna hodhow wuxuu odhan doonaa aakhira soomaali buu ninkaasi ku hadlayay aniguna canfari baan ahay sheekuu odhan doonaa laakiin af canfarigaagii iyaan halkaa rag iyaan soo qaban doonaa halkaa runtaan kaaga sheegi doonaa inaan xalaal ku dhimanna doonayna xalaal inaan ku dhimanno habeen aakhirana aan baabuur kaa dhiganno aan bas caadi oo socdaan kaa yeelno waayo adigaa soo duulay adigaa dhibaatada wada adigaa walaalnimada garan waayey adigaa xaasida adigaa xumaani kaa buuxda walaal xagga kale ka soo qabso ina muuse waan ku arkayaa xagga kale ka soo qabso wacalaykum assalaam xagga kale ka soo qabso soo bood tolkaa runta u sheeg haddaad qabsanays haddii kalena walaalayaal salaadka igu soo dhow war annagu waxa weeyaan baaqaa nabadeen wax iga nabadoon baa aniga igu qoran wax iga nabad jecel wallaahi billaahi ma jirto haddaanan isfaanineyn kolkaa iyagaasana xumeeyey iyagaa xumaanta wada de annaguna inaan u jiifsanno maaha hadh iyo habeen idhaahno xataa dadkeenna maasha allah reer jabuuti waa dad fiican waa dad qalbi fiican sababtoo ah waxay hadh iyo habeen yidhaahdaan wallaahi summa wallaahi weligay maan arag qof canfari ah oo halkaa intuu soo fadhiista yidhaahdo ciise iyo annagii iyo soomaalidu waanu soo wada halgannay jabuuti dhibaatadaasaan soo wada marnay haba yaraatee maan laakiin waan arkay dad ciise ah oo u kala badinaya taa intay soo fadhiistaan life kule waa walaalahay canfar waan isla soo halgannay ninkaas iyo nin weliba magacdooda sheegsheegay gabadhaasaa soo halgantay wiilkaasaa soo halgamay warmay islaantaas imaamada adaaya war kor haanu hayno ciisuhu waa dahab weyn waa lala noolaan karaa suma wallah isaaqa sidaas oo lala noolaan karaa isaaq iyo ciisa wallahi billahi waa lala noolaan karaa waa dad nasaba weeye sababtoo ah waxa weeyaan maanta haddaad hargeysa ka degtid dee waxaa lagu ar waa wiil ciise waa lagu soo dhaweyn mooyaane laakiin dakhar iyo dhiig iyo waxaas ma arkaysid lacagtaaba hargeysa la dhex wadaaba sarifka anu waan u fiirsaday soomaa waa lala noolaan karaa isaaq iyo ciise summa wallaahi billaahi ma faaninayo waad ku dhex noolaan kartaa way kula qoslayaan waa isla baashaali kartaan wax walbaa isla qaban kartaan business baa isku darsan kartaan dee ciise waxa weeye waa gobtaas
waayo waxaan arkay rag iyo dumar dhalinyaro ah oo reer Jabuuti aqliga oo saaxiiba intay sumo wallahi halkaas soo fadhiistaan ayay dhahaan aan farbaasay nolosha cala caarif baa sidan ahaa kaa kaleeta waxaan la saaray axmediini baa waxaan sameeyey waxaasoo dhan ba iyay ka sheekeeyaan taariikhdii kama been sheegaan laakiin nin kaliya haato waxaan arkay canfara ma sheegay magaciisana halkaas intuu soo fadhiistay buu dadkii ka been sheegay uu yidhi sayla ciiseba ma deganayn halkan kaleeta ciise ma deganayn meeshan kaleeta calsabiix waxaa la yaadaa tusbax baa la yaadaa warbeertu kula galayaa bal ka warrama walaalayaal xumaantaas innigana waxaan dani leehay warda ku dhini xeradiina maxaa inniga nihaya nin sinaantaada diidista riitiisa seed u ogolaanaysaa seebaad u sheeg sheegi haba sheegin isagoo ha isfaaniyo isagoo kor ha isku qaado raggaagii wixii kaa dhintay iyo wixii berigii hore iyo kuwii siliga lagu waday ka sheekeedi iyo calanka sidii loo helay iyo ciddii heshay oo dadkiina una dee sheeg maxaad adi kaa galay ka kaleyta waayo isagu kii kaliya haatee wax bartee soo galay wuxuu ku leeyahay meeshan tusbiix baa la odhanayay waa cascas joog wuxuu ka been sheegay uu ku leeyahay tusbiix baa la odhanayay de maxaa adiga ku haya maxaad adiga kuu raray maxaa adiga kaa galay war hadalka ku dheeraan maayo waxba nigama gelin dhallinyarteennaa ka codsanaya si ilaahay baana niga codsanaya taariikhda Jabuuti markaad ka sheekeynaysiin war odayadiinnii iyo dadkii soo halgamay uu sheega walaalaya ha dhaqaajinina baasha halkaa ha dhaafinina waxba kaama gelin walaa islaan soo halgantay walaa cid kaleyd waayo kii wax bartay canfareed wuxuu ku leeyahay meeshan maba lahaynba war waraabalayna ma deganayn buu ku yidhi maxaad samaynay maxaad samaynay Jabuuti fiilla waa la ogaa wixii ka dhacay 1830-kii waa la ogaa ninba xaggii la kala ahaana waa la garanayaa oo cidba taariikhda Jabuuti cidba kama qarsano laakiin inagu waxba ha u sharixina diskaska ka daaya sharaxaadii ismacaanayska dhaqdhaqdan intan la eg joojiya waxa weeyaan adeer nimba ninkiinii ka sheekeeya nimba gabadhiinii soo halgantay ka sheekeeya iyaguna dadkooga ha ka sheekeeyaan anu saasaan ileahay xagga galbeedkana war waa cirif waana waxa weyaan waa falantiyeer meeshu in dadka loo gurmado oo la garab istaago waa waan jeclahay waan jeclahay waan jeclahay waan jeclahay nin sar waxaa la yidhi nin sinaantaada diidana suma wallaahi rasuulkuna ma qaadanin xataa waxaan anagu anaga ahaan waxaan samaynay urur baan samaynay ururka isdhexgalka bulshada maya ururka la dagaalanka saboolnimada gudniinka fircooniga farshaxanka soomaaliyeeda etoobiya samaynay xerosaadkan u samaynay wax walbaan u samaynay maxaan ku nidhi ururkaa weliba waa ururkii hana qaaday xaafad ciise fadhiisanayay sabtida sida fiican xataa kuwa canfara fiidiyoyadii baan haynaa kuwa canfaroona ammaanaya oo aan soo marti gelino nidhi waa kan ururka maan samaynay mukhaadaraadkan kula dagaalanna inaguna waxa weeyaan ururkiinaan u baahannahay isdhexgal baan samaynaynaa waa kan Jabuuti walaal baan nahay isdhexgalkaasaa la sameeyey etoobiyana hala arkaanoo gacmaha ishaysano dad wanaagsan baa tihiin war faataa dhaqdaan badinay waa wax ilaahay amarkiisa inkiidaan ku hayo oo mooyaan waxa la wax haysta dhibaatada ma garanay dhul ballaadhan buu ilaahay siiyey dhul ballaadhan buu ilaahay siiyey mooyaan dhibaatadu meeshay ka haysato